بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحبتي دخالي اكو على اليوتيوب قناه الفيسبوك هي قوفه المفيد وان كارو دمانتين كل جنيد لكن ولا هي خالي ان شاء الله هيو وحنا نكسر وين اسمراي قاعد على اليوتيوب قناه مدال الفيسبوك انت واصحابي اللي سيروا اصحابته نوع عزو اكو على اليوتيوب قناه الفيسبوك غير مقلد اني ولي برامجدين ولا شيء دمرالك سوماليه ديت مركو ريسي ادارك الفيديو سكن مقلد اني ولي برامجدين وحنا كعسنينا انا شانك سبسكرايب جريس قناه بالك فرتو سيادة لو سعطة فيديوز كيان دنبا إن شاء الله دي لها المساء السلام دور علي وحكا عزونا الفيديوز سيجير قريسان لا قريسان كمان تيني إير ربطان إن شاء الله دي لها المحن صديد دونا نكا جواب سؤالين بإذن الله الكريم هاد ما عملنا قفل بفيديو غاركو و رنتو غاركا مد وحلقة فايدة وحان كرباين و فيديو لا قري إن شاء الله دي لها المسيين الشيار قري هذه أما سنتهين أدينك أدادنا نهرى وريحين لنا تشانل كي وغد معناه محالة وغد هولك خبانينا وحبا عنو ميل مقارسي كار اندفجوالي رنت 1 مليون سبسكرايبرز وحيار عنو غهر إن شاء الله دي لادمو نهرى وغدمو أوكي أصحابتي دقالي أصحاب دنا يا وحي سوي دي نيسي ما أقان ماليك وغادي نيوز كي ميك أركين ما أقان لكن وحالي سوي دي شرعي ودن مرين كجرة أو صومالي بضن لغو ترحيلة يعمل يعني لغو ديبورت كرينا ينا صومالي دن بلا أقبلين يوحى أوكي أرنت عاد مقشان رتو حوا كجرا ومعنا محلا ومعقول خديا وحس بدلين إن سومالي بدن ودن كمرين كلا ترحيله ومعقول وضد معنا محلا هاي عاد فرق بدن إنه ودن كلا ترحيله لكن رتو محاك يعني أرنت عن كذا الكذا ين ضد لا ترحيله يوم حاك يعني وحيو بعنتا إن الشرع جو ودن كمرين قد يبقوا نقلنا وحاجر الشرع يقف مركو قحوتية هي قحوتي معها عفوا على هذا قفك مرك معناه محل كسوة قالوا حدودها تسارع قالوا أو تهريب وتجمع كسوة قالوا إن وحالة سمية محكمة حبسية لقيا محكمة على مريا هدي مركز الله أركو ومحكمة تقول أن كيد أن نقض قف كان يتوقف إن أقل من شرع الله سياس كم مسكينة شرع الله سيا دي اللي رانا وعلى سيا شرع وين على سيا وتجمع شاء وتجمع مريكنك أو جرين كاركا جرين كاركا ماشي لقوم سيا لكن بروسيس وقال لي رادا إن معناه محل سواء بلا كري واحد هذه بروسيس جرين كاركا يا لقيا een sida qaxootiga bay process u maraan een dadka qaarna reject aya la siiyaa markii reject la siiyo markii inta looga ma hare waxaa la siiyaa waraaq uu ku shaqeysan karo oo liraado TPS oo liraado temporary and protective status liraado oo macnaheedu waxa la qofku wuxuu haysanaa waraaqdaas uu ku shaqeysan karo guriga ku kireysana hooshiisa Mareykanka gudaha ayuu macnaheedu waxa la si fiican u kala wadanaa ilaa wadanka inta lagu ma sii deyn karo qofkii lama dhigi karo iska noolow lama dhigi karo qofka uu shaqeysanayaa noloshiisii wadanayaa caadi sida qof oo deganaashay haysta driver's license iyo samaysanaa wax soo dhan oo samaysan karaa gaariga wadan kara marka 18 bilood markay ka dhacday kadibna haddana waa loogu daraa hadii aan marka status-kiisa wax laga bedelin oo aan loo aqoonsan qof deganaasho joogta wadanka kule ayay ahayd sidaas ayay ahaa jirtay nin Donald Trump liiraa ayaa yimid weliba Donald Trump kor dadyooga kasoo jeeda wadamada oo macnaha maxalla qallaas uu ka jiro sida Soomaaliya oo kale tusaale oo kale Syria oo kale runtii aad ayaa loo tixgeli jiray oo calshan laguma adkeyn jirin oo waa la sii jiray kadibna waa loo cusboonaysii jiray kadibna waa loo cusboonaysii jiray ilaa qofka sharci laga siiyo ma fahanti ama macnaha maxalla qofkii loo aqoonsado qof aan la qaabili karin siyaabaha ama sababaha aan loo qaabili karin ba ha kala duwanaadaan okay marka sharcigii nin Donald Trump liiraa ayaa yimid kadibna wuxuu yiri uu isagii dhan ayuu ka salaama meesha ayuu ka saaray xitaa wadamada qalalaasuu ka jiro dadkooda wuxuu yiri ma loo cusboonaysiina marka inaan loo cusboonaysiinayn ayuu macnaha maxaa lahay soo kordhiyey kadib waxaa timid dowladda Joe Biden ayaa timid waxaana soo dhow xilligii dib loo cusboonaysiina ayaa soo dhow oo dad badan ayuu ka dhacaya dhowaan sharcigaas 18 bilood ah marka asagu xilligiisii macnaha maxaa la doorashada xilligiisii macnaha maxaa la madaxtinimada markii ugu dhaweyd oo macnaha maxaa xilligu sii dhameynay ayuu calashan ka san okay marka dadkii aan cusboonaysiisa kareen waa dadka laga hadlaayo oo aan macnaha maxaa dib u cusboonaysiisa kareen Donald Trump meesha uu ka baxay dowladdiisa meesha uu ka baxay in Australia laga yaaba ma jirto wax la yiraahdo individualism wadanka Mareykanka ma jirto marka dowlad laga hadlaayo heykanka dowladeed dowlad markay xil haystay wax walba oo sharci ka dhigtay oo sharciga lagu saxiixay oo liiri waa sharci la yiri oo macnaha maxaa la sharciga Mareykanka galay waa sharci ama dowlad macnaha maxaa la hadtimaado ama dowlad kale ha hadtimaado ama shan madaxweyne oo kala duwanaa ha imaadaan intaasna maar waxa waa wixii sharci waa sharci sharci kale unbaa sifo kale oo sharci unbaa meesha looga saari karaa
tusaale kale waxaa dhici karta oo macquula in macnaha maxaa la baarlamaanka lasoo mariyo oo macnaha maxaa la sidii sidii lagu sharciyey jira wax loo sharciyeeyo oo looga dhigo saas lagu laalo la yihaha sharcigaas ma jiro. Tusaale kale marka hore House of Representativekay soo mareysaa, kadibna madaxweynaha saxiixay, kadibs waxaasi sharci ay ku noqdaan. Oo calashaan tusaale oo kale baarlamaanku wuxuu marka hore waa inay soo maraan baarlamaanka madaxweynaha saxiixo, dowlad walba adduunka tirsan badanka oo baarlamentarian saas waaye. Laakiin wadanka Mareykanku aad ayuu ugu dhegan yahay. Okay, marka hadda waxaa jira runtii sanadka sanatara badan oo ka tirsan oo igu horeyso macnaha maxaa lahaayey House of Representativeka representatives badan oo macnaha maxaa lahaayey ka tirsan ayaa jira oo runtii u ololeynaya in meesha sharcigaas laga saaro oo dadkii macnaha maxaa lahaayey sharciyada loo cusboonaysiiyo. Waxaa ka mid a Ilhaan Cumara kamida, waxaa ka mid a senator oo macnaha maxaa lahaay waa democratiska intooda badan way u ololeynayaan arrintaas in dadkii macnaha maxaa lahaay aan meesha laga saarin oo dadkii loo waayo dad badan ayaa haysta. Runtiina waddanka Mareykanka hadda waxaa ka jirta shaqaalo la-aan aad u fara badan ayaa ka jirta, oo macnaha shaqo la-aan maahaya, waa shaqaale la-aan, dad u shaqeeya hadda ma hayaan. Marka kambani walba oo weyn hadda wuxuu ka cabanayaa shaqaale la-aan ayuu ka cabanayaa. Marka horta wayba adag tahayba in meesha laga saaro sharciga, waayo awley macnaha maxaa lahaa labor shortage awlow jiraba hadda macnaha maxaa lahaa haddii dadkii kale lasii tarxiilo xaaladda sii adkaanaysa. Marka wayba yar tahay rajada aan lagu cusboonaysiin karin sharciga. Haddana macnaha maxaa lahaa waxaa olola wadaa qolooyinkaas baarlamaanka ka tirsan oo la rabo in dib loo cusboonaysiiyo. Marka waxaa waaye in aad la socotaan newska, hadduu jiro qof Soomaaliyeed oo waddanka Mareykanka jooga oo waraaqaha haystay, waa inaad calashaan dhigta ay kuu taagnaataa, inaad iska fadhiisata maaha. Waayo haddaad wax kale xitaa samayn karayso aad samayso, haddaad sharciyada si kale ku heli kartid aad ku raadiso, ma ahan macnaha maxaa lahaa inaad aad iska hoyato unood iska sugato, waxyaaba kaleood samayn karta ayaa jiro. Insha allah haddii ilaahay ma qof hadduu jiro noocaasa oo tala rabo waa ila soo xiriiri karaa, talooyin ayaa uhaayaa, ma fahantid. Marka khayr badan ayaa asxaabidiin dhaafay. Wax la yidhaaha ma jiro Soomaaliya laga tarxiilayo waddanka Mareykanka oo laga dhameynayo, wax la yidhaaha ma jirto. Laakiin dadka sharciga noocaas haysta oo TBS haysta ayaa macnaha maxaa lahaayey waxaa dhow xilliga uu ka dhacay Donald Trump ayaana meesha wuxuu ka saaray ama joojiyey in loo cusboonaysiiyo. Marka lama oga hadda waqtu xaadirkan intaan hadda aan joogaan ogahay weli lama ogolaanin in la cusboonaysiiyo. Marka arrintaas unbaa jirta, maahane wax dad Soomaaliya oo gooni loo taarget garaysanayo ama loo bartilmaameysanayo oo laleeyahay hal la tarxiilo Soomaalida ma jirto, way fahanteen ayaan filayaa. Sababta Soomaalidu hadda warkooda usoo bateen waxaa waaye Soomaalidu waxay dad lama taabtaan ayaa waddankooda khalalaase ka jira ayaa la lahaa. Laakiin Donald Trump waxaas oo dhan wuu ka dhigoo ka furaystay markaas wuxuu yihi wax loo cusboonaysiina male, qofkan haysanna waa la tarxiilaya. Marka xaaladu sidaas ayay ahayd. Wixii laga doodaya ayay ahayd oo ah dadka caruurta iyo waalidiintooda in la kala macnaha maxaa la qoqobo, waayo caruurtu waa American, caruurtii meeshaan ku dhalatay, waalidkiina wuxuu noqon karaa waalid waraaqa noocaas heesta. Marka arrintaas qayladu xaggaas ayay ka jirtay. Khayr badan yaal asxaabidiin dhaafay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.